dowladda Kenya ayaa waxay 14 maalmood u qabatay hay'adda qaramada midoobay oo qaabilsan arrimaha qaxootiga ee magaceeda loo soo gaabiyay UNHCR si ay ula timaado qorshe lagu xirayo xiriyaha qaxootiga ee waddankan Kenya ku yaala ee Soomaalida badan ay ku jiraan Dhadhaab iyo Kakuma sida lagu shaaciyay qoraal la soo dhigay barta Facebook ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Kenya Wasiirka Arrimaha Gudaha Dr. Fred Matiang'i ayaa waxa uu ugu yeeray hay'adda inay si rasmi ah ula timaado qorshe dhab ah oo lagu xirayo xiriyaha si qaxootiga isagoo sheegay in dawladda Kenya uu dulqaadkii ka soo dhamaaday Kenya waxay sidoo kale ta sheegtay in qorshahan xiritaanka xiriyahan aanan wax wada hadal ah gabi ahaanba laga geli doonin waxa uuna sheegay in dawladdiisu waqtiyadii wada hadallada iyo arrimihii lagu maaweelin jiray gabi ahaanba ay soo dhamaadeen waxaa xiriyahan qaxootiga ku jira Soomaali tiro badan oo waddankooda dhibaatooyin kala duwan uga soo qaxay kuwaasi oo doonaya in ay helaan magangeliyo doona waddan saddexaad ay ka helaan amaba in ay halkan nolol wanaagsan ku helaan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayuusan xiriirkoodu wanaagsanayn muddooyinkii u dambeeyay waxayna dowladda Kenya dhawaan ka baxday kiiska dacwada badda ee kala dhaxeeyay Soomaaliya kaasi oo maxkamadda ICJ yaalay iyadoo dowladda Soomaaliya la dhageystay dacwadeedii iyo waliba hadalladii kala duwanaa ee halkaasii ka soo jeedisay halka dowladda Kenya ay muddooyinkii u dambeeyayba gabi dhacaynaysay marka la fiiriyo arrinta badda waxayna sheegeen markii ugu dambeysay in golaha amaanka oo xubin joogta aysan kulahayn dhawaan ay ka heleen xubin aan joogta ahayn ay doonayaan in kiiskaasi la horgeeyo sababta ka dambeysa arrimahan ma uusan wasiirka arrimaha gudaha waddanka Kenya Dr. Fred Matiang'i si dhab ah u shaacin balse waxaa la aaminsan yahay inay arrimahan la xiriiraan xiriirka labada dal ee muddooyinkii u dambeeyay si xumaanayay dadka qaxootiga ee waddankan ku nool iyo xiriyaha si dowladda Kenya waxay sanad walba ku heshaa malaayiin lacag ah taasi oo wax badan dhaqaalaha waddanka Kenya ka kaabta laakiin dowladda Kenya ayaa muddooyinkii u dambeeyayba sheegaysa in xiriyaha qaxootigu ay abniga waddankeeda khatar ku yihiin